saakay subax wanaagsan. Subax wanaagsan iyo jawiga Qaahiro la socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudanaa ku kulanay bartaan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers Channel ama Shayma Sharaf. Shayma Sharaf isku qor cala duula kuu soo baxaysa. Walaalaga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan. Haddaad horey ila joogtay, haddaad igu cusub tahay, welcome. Gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawaada. Walaalahay waxaad ku cusanayaa like, share, comment iyo subscribe. Qurux badan ay siisiin. Saakay waa subax aruuriyaad, maasha allah tabaarakallah. Subax qurux badan weeyaan, subax qabow iyo qorax isugu jirta. Qorax way soo baxday, qorax way jirta, laakiin qabowga ayaa ka tiro badan, xooga qabow ziyaada ayaa jira Saakay. Maasha allah tabaarakallah. Ilaahay ayaa mahadda iskaale oo caafimaad nagu siiyey, caafimaad qab nagu soo kiciyey. Dabcan saad uga jeediin kaamirada, hawo ayaa dhacaysa oo daha hawada yar qaatinaysa. Hawo fiican baa jirta, qoraxda jirta, qabowga ayaa ka tiro badan. Qabowga maasha allah ziyaada wey Saakay. Alxamdulilah cala nicmat alislaam, alxamdulilah cala kulli xaal. Wax kasta oo ilaahay subxaana watacaala inoogu deeqay, qabow ha ahaado, kuleyl ha ahaado, ilaahay nicmadiis weeyaan, waa in lagu shukriyo, waa in lagu xamdiyo. Mar kasta haddaad caafimaad qabtid oo kusoo toostay caafimaad, caafimaad aa ku seexatid, ilaahay inaa ugu xamdisid baa waajib ah. Dee qofka islaamkana wuu ka sii xag jiraa, maxaa yeelay adigoo ilaahay subxaana watacaala islaam kaa dhigay oo islaamnimadii kugu dhaliyey oo qof islaama uu kaa dhigay ayuu haddana caaha ku caafiyey, caafimaad ku siiyey, haddana ulixlixaada hodana ku siiyey. Maasha allah tabaarakallah. Kolley dee kolley qof lixdiisa lixaada hodanka aqaba ilaahay subxaana watacaalana caafimaad uu siiyey, cunayo, cabayo, seexanaya. Dee maanta toole wax ka weyn oo la isa siiyey caafimaad ma jiro, iyo lixlixaada hodana saan anugu aaminsanahay. Dabcan idinkuna inaa ila mitihiin ayaan rajaynayaa. Walaalahay waxaad iga barateen inaa idin soo gudbiyo qisooyin qurux badan. Fidiyogaa saa ka duubaayo maahan qiso, fidiyoga soo ka aan duubaayo maahan qof inaan ka hadlaayo ama aan shaksiyaad ka hadlaayo maaha. Inkastoo aan uba badnayn badalka shaksiyaadka ka hadla, aana jeclay dadka biniaadamka inaan ka hadla ani ma jecli. Hadday wanaag tahay wanaagooda inaan muujiyo waan jeclahay, balse qof biniaadana inaan soo qaato ama aan macneeyo faarihiisa ama isaga ama aan falanqeeyo ma jecli. Maxaa yeelay qofka biniaadamka ah waxaa laga yaabaa waxyaabahaas aan ku falanqeynayo ama aan ku macnaynayo waxaa laga yaabaa inuu idhibsado ama uu isyiraahdo qof watani maxay saa kuugu macnaynaysaa. Dabcan marka qof biniaadamka walaalkaayo inuu ku dhibsadona ma wanaagsana, because qofka hadduu ku dhibsado waxaa laga yaabaa in halkaas adiga uu kaaga yimaado, dembi kaaga yimaado. Dad badan waxaa jira dadka fidiyoyada qaato oo dhahayo waxaan ka bixinaynaa falanqayn ama waxaan ka bixinaynaa reaction ama waxaas, oo qofkii biniaadamkii ahaa falanqaynaayo oo dhibaato u geysanayo qof biniaadana ma jeclina anigu aan falanqeeyo. Maxaa yeelay xaqiiqa qofka in ku dhibsado halkaasna uu dembi kaaga yimaado baa dhici karta, because qofkan xaqiiqa baaba waxaa la yidhi qofka waxaan aad ku dhahaysa dusa hadduu raalli ka yahayna, raalli buu ka yahay, dusa raalli ka ahayna dembi bay kugu tahay. Waxaa laga yaabaa qofkan waxa aan ku dhahaayo iga raalli ahaada telefoonka maanta gacanta ayaan ku hayaa, gacanta ayaan ku duubayaa, carshankeeda wuu dhaqdhaqaaqayaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ku dhibsado marka saas laaligeed baana u jeclay inaan falanqeeyo. Saakay qabow ayay taabtay, waxaan dareemayaa xoogaa qabow inuu jiro. Marka aniga oo aan dhar culus qabin ayaan banaanka u yara baxay, saas laaligeed baa qabow xoogaa isoo taabtay. Walaalahay sharafta badan, qiimaha badan, qadarinta iga mudan, ixtiraam baad ihayaa, waa idin jeclahay, agteeda qiima ku leedihiin. Dabcaana waxaan rajaynayaa bidmillaahi kariim sidaas oo kaleeto inaa agtiina qadarin ku haysto. Dabcan la joogistiina muhiim way ii tahay, laiktiina, sheerkiina, commentigiina, subscribekiina sidoo kaleeto. Maasha allah subscribe si fiican waa isiisiyaan, inaa subscribe, like, share, comment, subscribe qurux badanna isiisiyaan baan rajaynayaa bidmillaahi kariim. La jirkiina, la joogiina muhiim buu ii yahay, because dhiirgelin ayaa ii tahay in aad ismuujisaan oo aad ishare garaysaan fidiyoyaasheeda, in aad like isiisan fara badan, in aad commenti qurux badan kasoo bixisiin.
سبسكرايب كا انتاد فيديو قداوتين انا سبسكرايب كا اد سارتين مهم بايت هاي فيديو انتاد داوتين سبسكرايب كا تقنينا من فضلكم ولا على هاي ساكي فيديو قان ان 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 كوة دا سبح سنو ان كوة دا شكي سنو لان دي كوكو سوا دوبي قفكم الفلان قينينين ان قصدين كي قروح لبنا يقبلتين معهن وولاشين امرو البتعل وناقينا شرفتينا محالي راه ذا وانا اذن سوا ذاقي سوا يمكن بدن وانا اذن هيا بدم الله كريم وانا اذن لو ذاقيا وانا تي على مرور بنا اذن لو ذاقو هدا اي هي ست قصة ادي هو سابسا هدا اي هي ست قصة كو سابسا ان اصحاب تادا هدا اي هي ست قصة اقرن ايسن واي سو قد من كرتا ان يوتوب كيغا ان برتا لو قرو ان انفرميشن كا ان دوش سارع وكو قرو ايها النمبر كيغا وانا كو قرو اي نمبر كو سابقو استعمالو هلقاس اياد اغلسو حرير كرتا فيسبوك كذلك ugu qoran yahay magaca uu igu qoray magac sidoo ugu qoray yahay magaciisa uu soo qoraysa oo igu soo diri karta asxaabta quruxda badan ee ila wadaaga qisooyinkooda waa ku mahadsantihiin qaybtiin aan qisooyinkoodii waa soo gudbiyay oo waa daawateen bay la tahay qaybti idi kamida oo wali dhiman qisooyinkiina waa soo wadaa qisooyin fara badan oo asxaabtu ila soo wadaagtay baa jirta kuwa aan ka sheekeyna way jiraan kuwa aan wali soo gudbina way jiraan وأنا كوسو ترى قصين كرب ستة يوسو كله رئيان أيان يوسو قد بناي بسم الله كريم وأنا كم حسن تهين لجوجس نروح البدن إياه داوشة نروح البدن لايك شير كومنت سبسكرايب نروح البدن هيك إلا ون بسم الله كريم وأولا شيء شيء ما شرف أما شيء ما خلاه ورسلنا هل بتسأو تقانين واحد كده تريا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صباح ونعس صباح الخير good morning أكو بلا بينا وأنا كوسو ترينا واكاي جوغا قاهرو واركي سين باي الى تهاي عركي نواكاي دي موغدا قرح ويجي استعلاكي قرح لحكاتي ربدا قبوغو جرا